قدوميها هيدا مارينت مصيبوين كقرن كأي صدمة لوصو قابيو محمود معنان عبدالله أيامان تقاري مقالة بيدوا حرونتكم الجار كأه دولد قبلت ككفر قلبت محمود معنان عبدالله قدوميها هيدا مارينت مصيبوين كقرن كأي أقر قلي حالة دايكو سوغيهين قويساس كبرك عياشا هي أنقل حلس أي دوان كدكتي صدمة وزيرك جرجار كأه دولت جبلات ككفر قلبت عبد الناصر عبد عروش أيادن كي سواح أوفافاي لحررتا وسمية لوزاجي قدومية هاي أدا محمود معن عبد الله أيادن كي سبلان قادة إن كالنتو ذا أيك قادة نايان بتبادن تدتك لبعتيسن حالها على وجهي سداسي أو جيت أي هاي أدا صدمة سمية سي لصعد كنقاقية دجرة بسم الله الرحمن الرحيم waxaan joognaa magaalada Baydhabo oo aan aniga aan soo gaaray dabcan si aan xaaladaha uu kuul galo waxa la socotaan inuu roobka guga bilaawday oo maalmahan aan runtii ka digaynay marka waxaan bilaawnaa maalmahan inaan qaybino wax alaala wixii la qaybin karo ama hooy ha noqoto ama cunaha noqoto magaalada Beledweyne ilaa 500 qoys ayaa shalay wax lagu qaybiyay magaalada Doolow ilaa 300 qoys ayaa idana shalay wax lagu qaybiyay magaalada Baydhabo barriyan rabnaa ilaa 500 qoys inaan wax u qaybino magaalada Buurka waxaan rabnaa barri idana inaan 1000 qoys u qaybino magaalada Gaalkacyo idana waxaan rabnaa maalmaha soo socda inaan wax ka qaybino dabcan intaas kuma filno waxaan isku day doonaa wax laala wixii la heli karo wixii diyaarad uu gaarsiin karo wixii doon oo badda lagu gaarsiin karo intuusan roobku imaanin wixii dhulka wax lagu gaarsiin karo aad iyo aad iyo aad ummada Soomaalida waxaan rabnaa insha Allah ta'ala inay iskarab qabato xilliga fatahaadu ay socoto dabcan dadkana waxaan uga digaynaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay ka sikadaan meelaha biyo mareennada ah oo biyo ay ku soo horeen khaasatan magaalada Baydhabo aan joogno 23 qofooda ilinadii nooga dhimatay si aysan dad kale nooga dhimanin waa inay dadku ka sikadaan meelaha biyo mareennada aad iyo aad u mahadsantiin kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet